taageerayaashu ugu faraha badnaa ayaa gudaha garoonka soo camray, kuwaasoo laba dhinac u sacbatumaya. Waxaa sidoo kale u ciyaaray xariidka Emanolia Idris Amini, sidoo kale Taxaaji Daa'uud Tuwaal ayaa qaybka afarmishinka ciyaarayaan, waa 4-3-3 ayay ciyaarayaan. Mahad Ibraahin, ciyaaryahanka lagu magacaabo Islaam Cabdikariin Abshir, Xasan Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Shimaali ayaa qaybka afarmishinka ku ciyaarayaan, waa kan la midkan degadoo kale 4-3-3 ayay ciyaarayaan. Dhammaantood kooxda kubadda cagta Jeen ayay soo ciyaareen. Su'aal bay haatabo baaska 5-4 daqiiqo ee qaybta koowaad ee ciyaarta. Dekada waa ay sameeyeen wiilasha ku ciyaaraya fanaanada cadaanka. Agaba waa uu soo turi geeskalaadkii si fiican ayuu soo turi. Oh, halis ayay ahaan kartay. Gool haya Cabdicaziis Keeba ayaa si dirqile ku saaray. Cadlaani asee lugtu jirta. Dhac kari fiican. Anwar Sidda Cali Shakunda. Anwar maya. Waa lay diiday. Si fiican gool haya ayaa diiday. Halis ayay ahaan kartay. Waa ka shimaali. Waa uu qaltay. Agaba. Agaba dhac kari fiican. Waa kan Anwar. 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 Gool. Kooxda kubadda cagta degadaha ayaa ciyaartu ka hango qabata daawadayaal. Shimaali ayaana qaladkan sameeyay. Agaba ayaa caawintan lahaa. Waxaana kubaddan oo la soo ciyaaray. Anwar Sid Cali Shakunda ayaa ciyaarta ka dhigay. Dhex kadi fiican ayaa la sameeyay. Waxaana dhammaystiray. Anwar Sid Cali Shakunda. Adelaane oo bannaanka waxa uu ahaa Maatar Hamos Ismaaciil Wado. Waa kan waleej bannaanka oo soo dhigay. Asaate waa lay diiday. Agaba Xaaji Anwar bannaanka bannaanka dib ugu soo laaban kartay inkastoo gooshaysan u dhaweyn ma guusha gol ayaa diiday. Waa kan Daadir Jalla. Daadir waa kan saaxiibkiisa Xaaji. Xaaji waa kan markan Agaba Anwar Sid Cali Shakunda. Anwar maya Daadir Jalla. Gool Daadir Jalla ayaa ciyaarta ka dhigay laba gool iyo waxba. Waana labadii ciyaartooy ee waqtigaani kooxdu kubadda cagta ee Jeenyo. Daadir Jalla si fiican saaxiibkiisa Xaaji ku dhufsaday. Xaaji waa kan Agaba. Saaxiibkiisa Anwar Sid Cali Shakunda gol ayaa ka diiday. Waa uu soo saaray laakiin Daadir Jalla ee cidneysa raacaynin ayaa yiri hoobriiska. Sidoo kale laacibka lagu magacaabo Anwar Sid Cali Shakunda ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Daadir Jalla waa kan markan Adlaani. Adlaani seeto ka soo galay. Yaasalaam Adlaani. Anwar maya waa la dhigay sida muuqanaysa. Idris Amin qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo idlaatay. Daawadayaal waxay ku soo idlaatay laba gool iyo waxba. Kooxda kubadda cagta ee home-ka ayaa iskale. Kooxda dekada ayaa kor kacaysa. Anwar Sid Cali Shakunda iyo Daadir Jalla ayaa kooxdooda goolasha ka dhaliyay. Isaa baaska 5-4 daqiiqo ee dambe ee ciyaarta asaga ayaa u sameyn doona Ismaaciil Wado. Su'aal bay haatabo Ismaaciil Wado waa uu sameeyey saaxiibkiisa kubaddii oo la soo ciyaar garabka kubaddan lagu soo ciray. Garabka ayay taala 5-4 daqiiqo oo dambe ayay haystaan. Ismaaciil Wado. Ismaaciil Wado waa uu soo tuuri faul kooxdiisa. Fursad fiican marka Yaasalaam. Gool. Goolka koowaad ayaa Jeenyeel yimaadeen. Goolka koowaad. Laba gool iyo gool ayaa ciyaarta gariyeen. Shimaali ayaa soo korosay kaasoo faulkii kooxdan loo dhigay. Ugu dambeyntii dhammaystir fiican ayuu sameeyey laacibka lagu magacaabo Xasan Cabdi Xasan Cabdiweli Cusmaan. Cabdiweli Cusmaan Adelaani. Adelaani asiga dhaqaaqay markan Anwar Sid Cali Shakunda. Waa kan Anwar. Waa kan Anwar. Anwar si fiican oo kaifir sameysay. Anwar. Anwar banaankaa la soo dhigay. Yaa salaamo bal ee qaabkoo kaifir sameysay Anwar Sid Cali Shakunda iyo khiyaanada oo ku sameeyay difaaca dhexe kooxda kubadda cagta ee Jeenyo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Islaam Asaate Xaaji madaxoo galay. Waa ka fursad fiican maguusha. Waa ka maguusha. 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 Shimaali waa la yaqaad kubaddaani. Xaaji waa ka Agaba dekada weerara. Adlaani waa ka Adlaani. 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 Adlaani bannaanka. Bannaanka iyo marsiyey waa yaag markan Xaaji Agaba kubaddii oo la soo ciyaaray. Waa ka Agaba. Agaba bannaanka oo soo dhigay markan Xaaji.
جول مدفعي يمكن لي عادي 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 جول مدفعه او عبوك غمو اي جول يا عبد العزيز كبا ايوه دعني يا شباب غد كوعدكم بتاعك جايو باي جايو باي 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 جايو قوسي رجلي كوعدكم بتاعك اي جايو بلا انو داونو اقابا سوكروسي كوبت مدفعه ايوه دعني وامد كم اذا كوره شو غروح لبدن كوعد كوبت عكتي كذا لان عاكل وحي قوشة كي مادنيان كوعد كوبت عكتي اي جايو عيريان كلو مغعاو حسن عبد حسن سوال بيات ابو داوديال عيارتي الشوكو فنيتو تكذا يا قولك كارت قعدو كوبا تاعك تايو